kusoo dhawaada warka galabnimo calan sidamaydiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furu daa wararka ugu dambeeya waa galabnimo axad ah qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo gebi ahaanba dhibsaday boorarka lagu qorayo ereyo ka dhan ah asiga isla markaasina magaalada muqdisho lagu soo daabacayo ayaa waxa uu sheegay in boor aan la samayn karin shirkaddii samaysaana gebi ahaanba xabsiga lagu goro madaxweyne farmaajo oo ka hurdila banaanbaxyada isdabajoogka ah ee ka dhacaya magaalada muqdisho isla markaasina amar culus soo saaray warar lagu kolson yahay oo ay heshay calansida media ayaa xaqiijinaya in dowladda soomaaliya ay amar dul dhigtay shirkadaha daabacaada ee ka jira magaalada muqdisho isla markaasina soo daabacaya boorarka lagu banaanbaxa iyo boor kasta ka jira magaalada muqdisho amarkan la dul dhigay shirkadaha ayaa tilmaamaya in aan la daabici karin boorar ay ku qoran yihiin sawirada iyo ereyo lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo haddii ay daabacaanna ay la kulmi doonaan ciqaab aad u adag isla markaasina ay ka digtoonaadaan madaxweyne farmaajo oo dhibsaday boorarka asiga ku qoran yihiin oo lagu banaanbaxayo xogta calansida media ay heshay ayaa sheegaysa in amarkani ay bixiyeen mas-uuliyiin ka mid ahay hay-adaha ammaanka waxaana looga hortagayaa banaanbaxyada madaxweyne soomaaliya looga soo horjeedo ee ka dhanka ah muqdisho maadaama hurdada ay u diideen qaar ka mid ahay dadkii jimcihii banaanbaxa ka dhigay muqdisho oo xabsiyada laga sii daayay ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadaha boorarka ay u diideen daabacaadda boorarka ka dhanka ah madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyaga oo ka cabsanaya in xabsiga la dhigo ama madaxweyne farmaajo oo ciidamadiisa ay soo weeraraan dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo ayaa kusii kordhaya muqdisho xilli waqtigiisii uu dhammaad yahay 41 cisho ay u harsan tahay waxaana looga dalbanayaa inuu dalka ka qabto doorasho xalaal ah oo wadar ogol ahi calansida media ayaa ogaatay in dibadbaxayaasha ay sare u sii kici doonaan maalmaha soo socota taasi oo dowladda ku qasabtay inay qaado tallaabo ay ku caburinayso dibadbaxayaasha iyada oo adeegsanaysa hab kasta isla markaasina iminka shirkadihii ayaa gebi ahaanba la joojiyey si kastaba ha ahaatee boorarka ka dhanka ah madaxweyne farmaajo ayaa hurdada u diiday isla markaasina u dul qaadan waayay ciidamadiisa ayuu amray iyo saraakiisha ammaanka waxaanu yidhi shirkaddii soo daabacda albaabada ha loo xiro dadka ku jirana xabsiyada ha lasoo taxaabo si kastaba ha ahaatee iminka haddii aad shirkadaha u tegtid oo dhahdid boor ii samay oo banaanbaxa isla markaasina madaxweyne farmaajo loogu soo horjeedo waa ay diidayaan ayagoo ka cabsanaya in lasoo weeraro dhinaca kale xaaladda beledweyne oo kacsan iyo howlgal ka dhan ah jeneraal xuud oo bilowday wararka naga soo gaaraya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ahi ay ka jirto gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan dadka magaalada ayaa saaka ku waabariistay ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey waddooyinka iyo xaafadaha qaar ka mid ee magaaladaasi ciidamada oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo amisom ayaa howlgallo ballaaran ka bilaabay halkaasi iyaga oo go'doomiyey magaalada oo dhan sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga dhigay in ka badan ilaa 50 qof oo u badan dhallinyaro iyo dad kale oo la shaqaynayay jabhadda uu hoggaamiyo jeneraal xuud sida afhayeenka jabhadda oo lagu magacaabo cabdiraxmaan xuubey oo sheegay waxaa sidoo kale maanta beledweyne ka dhacay dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid ahi dadka deegaanka kaas oo looga soo horjeedo dowlad goboleedka hirshabeelle wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka dhigayay dibadbaxayaasha waxaana ka dhashay khasaara u badan dhaawacyo weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan shaqaaqadaasi xaaladda beledweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aad u kacsan waxaana magaalada ka jira xiisad u dhexaysa hirshabeelle iyo jeneraal xuud oo si weyn uga biyo diidan in magaaladaasi uu tago madaxweynaha hirshabeelle cali cabdullaahi guudlaabe dhinaca kale madaxweynaha galmudug qoorqoor oo gaaray garwe isla markaasina madax sarsare ayaa halkaasi ku qulqulaya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir airport ee garwe kusoo dhaweeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo wafdi hoggaaminayo madaxweyne qoorqoor oo ka tagay magaalada gaalkacyo ayaa waxa magaalada garwe uu uga qaybgali doonaa madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee maxadka hiratek kaas oo ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada garowe ay gaaraan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheikh aadan ammaanka magaalada garowe ayaa aad loo adkeeyey waxaana maanta la arkayay ciidamada ammaanka puntland oo howlgallo gaadiidka iyo dadka saaran lagu baarayo iyaga oo ka samaynaya magaalada garowe isla markaasina ammaanka garowe aad loo adkeeyey xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo go'aan ka gaaray qabashada doorashooyinka xilli dagaal culus oo ka dhexeeyo asiga iyo musharaxiinta mucaaradka ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in madaxweynaha soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo midowga musharaxiinta mucaaradka
doorashada aqalka sare ayaa la sheegayaa in ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo kadibna lagu cadaadin doono madaxda galmudug Hirshabeelle inay ku xijiyaan dhuusamareeb iyo jowhar waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraad ah si ay halkaasi dadka ay rabaan oo xildhibaanada filla Soomaaliya daabacsan halkaasi ay soo saaraan xogtaan helayna ayaa sheegaysa in go'aanka ay laba maalmood ka hor qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ee ay ku soo saareen jadwal doorasho oo uu salka ku hayo amarka madaxweyne farmaajo oo inta badan xubnaha guddiga ay yihiin taageerayaashiisa madaxweyne farmaajo jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30 bishan ilaa 6 janaayo waxaana xog ay heshay calansida media ay sheegaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaaban doono sidoo kale waxa uu jadwalka dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gabagabeyn doono 9-28 Febraayo jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweyne farmaajo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen oo ah ninka ugu daacadsan ee ku xiran filla Soomaaliya ayaa lagu amray inuu qabto doorashada si uu wadada ugu furo qoorqoor iyo Cali Guudlaabe oo weli shaki iyo cabsi ka qabaan maadaama musharaxiinta mucaaradka ay labadaasuba u hanjabayaan rajadii ugu dambeysay ee dowladda ay ka qabtay in sida ay wax u rabto u socdaan ayaa ku dhimatay garwe kadib markii Saciid Dani uu diiday inuu soo magacaabo guddiga doorashada heer gobol taasi oo keentay in farmaajo uu qaato go'aankan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo xog ogaal ah ayaa arrintaasi ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo weyn isla markaasina sababi karta halis badan oo dib u dhac ah iyo dagaal sokeeye si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka ismiidaaminaya ayadoo lagu daba dhagan yahay isla markaasina meel kasta loogu soo horjeedo ayuu waxa uu doonayaa inuu doorashada halkaasi ku boobo isla markaasina u diirnaxaynin dalka iyo ummada Soomaaliyeed dhinaca kale Sheikh Umal oo ka jawaabay hadal naxdin leh oo ka soo yeeray guddoomiyaha mudug ee Puntland isla markaasina si weyn ugu jeejeesay diinta Islaamka Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa jawaab ka bixiyay hadal dad badan ka naxeen oo uu dhawaan magaalada Gaalkacyo ka jeediyay guddoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Sheikha ayaa soo qaatay hadal baraha bulshada lagu baahiyay oo ka mid ahaa khudbad uu jeediyay guddoomiyaha oo eriyadiisa ay ka mid ahaayeen masaajid aniga waxba iguma fadhiyo kumana tugado aadaankiisa idhiba masaajidka ama shabaab ayaa kala direyna ama waaxireyna ayuu yiri kadib Sheikh Umal ayaa wax laga naxo ku tilmaamay warka ka soo yeeray mas-uulkaasi iyo dadka ugu sacbinayay wuxuuna weydiiyay haddii uusan masjidkun macno ugu fadhin miyuusan islaam ahayn ayuu yiri dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah iyo culimada Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan wada tashi ahay oo ku aadan doorashooyinka la qaatay ururada bulshada rayidka ah iyo culimada u diinka Soomaaliyeed kulankani oo lagu xoojinayay xiriirka wada shaqaynta ee ururada bulshada culimada u diinka iyo dowladda ayaa isla markaana looga wada tashanayay tallaabooyinka ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabdoon Ra'iisul Wasaaraha ayaa bulshada rayidka ah iyo culimada u diinka warbixin faahfaahsan ka siiyay dadaalada xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorashada xasiloon isagoona sheegay in booqashooyinkii uu ku tagay Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug ujeedkeedu uu ahaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka jira guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ahi ee Sonsa Cismaan Muxyiddiin Shaatax ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay isla meel dhigeen dhowr qodob oo saldhiggoodu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta jawi nabdoon iyadoo la ilaalinaya heshiisyadii siyaasadeed ee laga gaaray doorashooyinka qaranka sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay la wadaageen talooyin wax dhisaya iskuna afgarteen in meel looga soo wada jeesto wax walba oo dhaawacaya nabadda iyo horumarka dalka